balse heesta ugu horeysa ee aniga aan ka codsan lahay cabdiqaadir maxamed aadan oo ah fanaanka maanta martida ah ayaa waxay tahay heesta ugu horeysa oo barnaamijka inaan ku furanay ay tahay waa heesta daljar erey waxaa ku jirto diintii oo dalkayga dadkaygan u dhaarto oo kitaabaan u maray duulaanka cadowgan u xiranahay dariiska daa'imo allahayo adna igu daryeelo diiwaanka ii geli sidoo kale waxaa ku jirtay ereya kaleeto iyadana ah duufaanta socodiyo daadku ima dilaasho ma dareemo dhaxantoo dabku ima karaayo difaac xoog la baan ahay hubka deegta ii suran ku dagaalgalkiisa kuma dilo nacabkan ku didiya waa tahay heesaas ereyadeeda waxaa iskale cabdifataax garayn cabdifaarax garayn laxankana waxaa iskale jinis shumi muusigana waxaa tumay ustaad sumxaaye dhammaantood kuma weydiinaayo heestaas in bal aa noogu daafurta anaga iyo dhammaan intana daawanayso iyo intii wadani ah
جيرة أيانا حي طوب فان تصعوتيو داكو إما دلانشو مداري مدحانتو داكو إما كراي دفاحو لبانا حي hore damirlo aad ku duugsataniyo waxana haydal jiri ilays aan damiyo dana bira ayana hay duug fanta socotiyo dad ku ima dilansho madari muldaxantu imakaray difaahu labana hay upka dekka isuran ku dagal gal kisana kuma dilo dadkaygu marna buub ugu ma dayu naabkan ku diriya dekta isuran khudda gal gal kisana kuma dilo dadkaygu marna buub ugu ma dayu naabkan ku diriya intii oo dalkaygiyo dadkayganu dhaartu kulaanka cadowgan hirna haydiriski daimo allahayu anna igu darwilu diwan kay geli inti odal kay giyo dadkayganu dhaartu dulanka cadugan hirna haydiriski daimo allahayu na igu darilu diwan kay geli inti yondal kay giyo dadkayganu dartu waxaan inta sanan daawo right waxaan noo dardaarana dullal iyo malal iyo daba dhirf danka malihin dib socodna kaba daran ee dawlad baan deeqday doorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno nabad soo dabaalno